dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xaflada caleema saarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo xafladan sugootinta ah oo habeenkii caawa halkan lagu qatimaayo, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aniga oo qof walba uu ku salaamaayo masabkiisa, waxaan mar labaad leeyahay waa la idin tiri oo tiradaad ka badi ma rabe. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan rabaa inaan idin maxad celiyo, idin kuguna maxad celiyo ajiibadda aad soo ajiibteen martiqaadkii aan idin fidinay oo ku aadanaa caleema saarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. ku hadlaya magaca dhammaan guddigii qabaqaabada xafladda caleema saarka madaxweynaha, soo ajiibteen ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo. waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa shacabka reer Jubbaland ee markhaati ka yihiin, eena xasuus doonaan meelaha laga kala yimid oo aan garanayno wafdiga dowladda Puntland ee kasoo ambabaxay Bandar Qaasim, garowe soo maray Kismaayo yimid. aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. waana xusuus gaar ah kuwa kasoo baxay magaalada Muqdisho oo caqabada badan la kulmay, ee ku adkaystay inay xaqa taageeraan munaasabadana kasoo qayb galaan waxyaaba aan mudankooda iyo marinkooda iyo karaamadooda iyo sharafkooda ahaynna lagula kacay. waan ka xunnahay, waana ka tacsiidinaynaa, waan uga mahad celinaynaa kuwa dibadda ka yimina. idana waxaan leenahay iyagana aad iyo aad baan u mahadsantihiin xaqaad soo taageerteen hambalyada iyo dhiirnaanta iyo geesinimada waxaad ku furateen in loo hoggaansamo sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka federaalka oo lagu heshiiyey. kolley iyo kolley reer Jubbaland, meesha wafdigii madaxweyne Puntland oo kasoo duulay magaalada Boosaaso, munaasabad kastoo aad naga marti qaadaan waxaa idin ballan qaadaynaa inaan qof naga soo harin aa Boosaaso idin kugu imaanayno. haddase waxaan rabnaa inaan mahadcelinteennaas inaan kusoo koobno, hadda martiqaad caadi ma ahayn oo wax qalbigeena aan ka goyin baad noo suubiseen 3,700,000 iyo intaas oo dastuurkii federaalka waafaqsan, koodi waafaqsan, federaalkii waafaqsan, dowladda dhisan federaalka oo gol oo la yidhaaha la cuno qabateeyo. haddaad tiraahdeen lama cuno qabataynaayo, annagaa mandeelaha cuno qabateynta jibinayno, waad mahadsantihiin. meel abaal baa meel lagu qorno, markeenna annaga la gudeelnaa. walaalayaal, saacaddan baa la joogaa, annagu waa laftigeennu guddigeenna qabanqaabada ilaa iyo muddo aad u dheer baan hool ku jirnay. idina hadda waqtigii maxaan ku idhaahdaa gebagabaad joogtaan, waxaan rabaa inaan hortiinuga mahadceliyo dhammaan guddigii qabanqaabada.